السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته من البيض الدنيا كان جوكتان كروسونا وده كريبتا صومالي تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته من البيض الدنيا كان جوكتان في دنيا مو ناكسن مال إني مو ناكسن حلو ولا به يوقت والبيض انتهى الدنيا من البيض كان جوكتان وصعيب كن سيد علي محمد على صويد انها يوكس ولا وده برامج كن يعرمها كريبتا دارو كوفا لقين جرني أفر لا تكي ساعة أفر تنين دي ساعبة مر أيانو هاوده كو كولا نايس لا مركانا أنو سلافة لقين تكنولوجيا دا بروك جين كي كريبتو كارون سيغا فرصة ده ده أوران تيدي وحايا ما كلا دوان قودها كريبتا الله يسلا نحمر أي أفر لا تكي ساعة يقود دم بي كوا صوصو عدبا حال كو سيديبان أسي يندين دي كاري نايس لا مركانا دل يرد الصوماليا سيديو غا قيب قادة كاران سوغدان التكنولوجيا دا بروك جين كي يغو كفاي دي سنة فرصة ده ده كلا دوان إي سوق إي جوية دي سا أنا دمان أصحاب تدين على لايف كي بيكان غفير سنة إيسان دي لايه دانو غو سبتا لايك ده سبسكرايب صار أصحاب تدين على لو داك إنت مقال كو لايف كنو يهي أصحاب تقيب تا فيسبوك أنا غلا سعطا يغونا وحان دي لها لو داك الجروب يدينا سوالها ودنا لسو داك كرتان إنت مقال كو لايف يهي سلا مركانا آنو حوران تي النتيجو يكي جوية دا آنو يسلو داكينا كريبتا سومالي تي في وحانو سيقن ديقنا هاليس تايس كامريس كي يقولو ينك الجيفو جاق لو يقان يسلا مركانا وحانو كود دالنا إن دالي يرادا سوماليات فرصتها كلا دوني دين على تكنولوجيا دا يفرصتها السوق وليهاي آنو لو داكنا araarki karayna in buuq uu ka tagnaa isjaanjiga Binance gaar ahaan aan iraahdo tiknoolajiyadoodan qaybta smart chain ka loo yaqaan Binance smart chain oo inta badan bulshada kriptada ay tagnayd cilad ayaa hee Binance ay wadaa dhinaceeda chain ka smart chain ka ah laakiin taasi waxa soo cadeeyay isla markaana wax ka qoray madaxa isjaanjiga Binance ninka madaxda ka ah oo taagan Benny code ka BNB ama Binance smart chain ka code ka lagu qoray aan ka ogahay maleh waxa layga weydiinayaana nadwogaasi male oo aan ahayn oo qura burburinta bulshadu burburisay oo aan dhinac ka burburiyay hadba arki doonne meesheena la qabato burburintu waxaan arki karaynaa 100 milyan oo liquidation ah ama dirishada ka baxay dadka dhinaca qamaarka ka ciyaara bitcoinka oo suuqu xogaa la daala dhacay isla markaana aanu dib u eegi doono natiijooyinkooda sagtiga ama hay'adda security exchange commission ka wadanka mareykanka iyo XRP oo kambaniga Ripple isku dhaganay ayaa maanta waxa ay maxkamada hortooda hay'adda sagtigu ka cadeysay in coinka XRP uu salaamid ahayn bitcoin iyo ethereum hadaba sababtu maxay tahay maxay isaga difaaceen kambaniga Ripple ayaa falanqayn doona qaybta hore qaybta kalena waxaan ku soo qaadan doonaa naadiga Manchester City hadii aad taageerto xadawda oo aad ka mid tahay taageerayaasha dhabta ah ee naadigani Manchester United ee taageerada listiga taageerayaasha dhabta ah ee waxaad awoodi karaysaa inaad hesho coin la yiraahdo City Fan Token oo iminka laga soo iishoo gareeyay platformkani dhinaca sportiga iminka sida aad ka hay ula ficil gala oo taageerayaashu ay awoodi karayaan shilimaad ama token ama metale City token oo Manchester United ay leedahay inaad hesho ama dhinaca trade kare mustaqbalka lagu sameyn karayo dadka la wadaagi doona bal horantiisu maxay tahay Central Bankiga wadanka bankiga dhexe wadanka Nigeria oo sheegay in crypto dadku ay trade garay karayaan oo free ay tahay in Nigeria lagu trade garay arintaas oo dad fara badan oo Nigerianana ay aad u soo dhaweeyeen kadib markii bankiga dhexe Nigeria uu soo rogay mamnuucid laakiin hubin kale oo ka tirsan bankiga ayaa tagay waqala deeda dhalinyaradu hee suuqa faa'iideystaan wasid halka stella luminous vj ni zcash na qaybaha dambe ayaan jecelnahay inaan idinku la wadaagno waana saaxiibkiin seed coin dhaaya like subscribe share adiga bani ka magarna anagana wax badan ayaa nagu soo kordhinaysa waxaan arki karaynaa suuqu xoogaa culaysa inaanu ka dareemi karayna asxaabta qaybta maqalka spotify apple podcast qaybta maqalka raga la socda red wanaagsan noo siiya si crypto somali tv ay dad fara badan oo shanta qarad dunida ku nool ay u gaarto waxaan arki karaynaa in bitcoin content iyo sideed content iyo 7000 uu imaaday oo eriyadi content iyo 9000 uu ka soo noqday sababta qaybta hore ee warbixinada ayaan idinku la wadaagi doonaa academic waxa kala siisanaya content iyo 7700 hee $34 ka mareykanka laba dhibic 97% ayaanu 4.20 fursado uu dad siiyay ETH ayaanu arki karaynaa 1800 inuu cisharaya minus 3 na yahay jawigu waa iska yara gaduudan yahay ka kosto coinanka qaar ay taagan yihiin idinka la idin dhahaa gaduud taada ayaa ka mid ah aan arki karayno in 12.46% soo yara qariyo coinanki Crypto Somali TV dinaca aan listiga ugu jirana aan kamid ah VJ ayaan arki karaynaa isagu naftigiisu taagan op idinka la idin dhahaa 2.9% ayuu soo yara qaliyoobay maanta oo aan dareemi karaynaa afar la toddobaadii maalmoodne toddobaadkan dadkii ka qaad raabanayay VJ momentum ama fursad aad u farabadan ay ka helen oo 400 afartan ayuu coinka ama hantidii ay maal gashteen ay sara u soo yara kacday
يكلو الله يسديه كرايا احنا اركي كراينا اسغ نفتي يسو خوغا ان تضمدي مال مشر برصت جو سوير قاليو بي نيو او اسغ نو كويرن كو ولاكسن كاميدا ان دي بو اغنا سوق خوغا واسكا هي جدو كيسا بحايا كديب ماركي اركات ارسل لك فيديش دوت فور ابدن اي دري شتا كلا بحدي انا اغنا ماركان وان كو هرمرنا حورانتا يي جويت دي كلا دوان حنا اركي كراينا كوي كاني باي اما ان بلاتفورم كان اللي يرادو باينانس سمارت جين كا اما بي اس سي غا لوسو كابشو اي ايميكا كوينكا بام بي كلفي او اركا اسكو شرارا او الى 300 دد فر بدن سنه كان اي كو اركان فرصداد فر بدن اي كهلين ايا وحا جراي ان بولشدا غودها كريبتادو اي دحايين مدحدا اكسجانجا باينانس غارحان نيكاني زيزي اللي يرادو اما تشان زومبين زو لو يقانو او زيزي لوسو كابشو مغيسا ay bulshadu waxay dhaayeen arinta waa inaad ka hadashaa cilada farabadan ayaa ka jira malaayiin ayaa ku baxday ismaad jeenkani oo dad farabadan afar laatan ka saacad la soo dhaafay aan idinku wadaagay muqaalkii hore in dad farabadan lagu iskaam gareeyay toddobaadkii hore lagu iskaam gareeyay billion ayay si dhaafaysa markay iskaamareyska jeenkani dhaxmaraya ee smart contract-yada kala duwan ee qiyaaliga dadku soo ishu gareynaya ee arinta waa inaad wax ka dhahdaa taas waxay kaliftaa marka in uu maanta bareedkiisa cadeeyo ninka madaxda iskaanjiga finance ka ah oo taagan anigu bani code-ka laga qoray finance smart jeenka shaqo aan ku leeyahay ma jirto laakiin jeenka ayaa islaano iyo waxaan arki kareyna lixdan dhibic سدح بقول سداتن عن راه لحدا نبيع سدح بقول سداتن يأفر مليون أو أدريس أي باينانس اسمات جين كإيميكا استعمال أيها بلاتفورم كنا باينانس اسمات جين كو آدا يؤسو وينانا يا لكن ضدك اللغوته ما يأي جين كإيكالين كقادنا ين ماركا أي سيبرير كورا هاني أنك كود كان أوليد كمان نقون single code aan qornay ma jirto designka goobtana shaqo kuma lihiin iyo qaabka finance smart jeenku u shaqay doonto waxay haystaan oo qura anagu inaan la wadaagaynay buunbuuninta bulshada isticmaalaysa Binance jeenka oo Binance smart jeenkan aynan anagu bahee aydan noo qaban karaynina kadib xuraantan waxay soo baxday scammers ku cilado fara badan markii ka timid oo la yiri blablabla waxba ka jira jeenkina lacagtiisa ay soo kordhisay isla markaana aanu arki karayno daily active account-yadiisa 2.6 million inay tahay transaction-yadiisu ay sii fara badanayaan malaayiinna jeenku uu sameeynaayo laakiin cilado kale qaybta dambe ay ka jiraan daatooyinadu fara badanna waxay sii tilmaamayaan in maalinba baalinta ka dambeysa uu jeenku sii cuslaanayo oo network-iisa activity-gu weynaagsanaayo Binance coin-kuna uu yahay fuulka ama goobta uu shidaalka ka qaadanayo Binance smart jeenku laakiin isaga Binance coin-ka ayuu wardiyay ka yaziisii u taagay anagoo qaybtaas aadna weydii kartaan ee qaybtaan kale hadda aanu suuqiisa raiska ka faa'iideysanayno idinka idinta la bulshay reer crypto la yiraahdo crypto waska hawl taqaana xiliyada qaar ayuu kugu fogaane inaad hawdka ku fogaate hararki kareyna dhinaca kale shilinka markay noqoto ama buubuunintaba in Binance coin isaga laftigiisa la taageeyay waxa la yaaba in 3800 oo uu noqdo oo uu coin-ku si wanaagsan aad kadib 15 markii 15aad ayaa fooda nagu soo hayso oo coin-ka Binance coin ama BNB coin kale yiraahdo la gubayo taasi oo keenaysa in coin-ku uu fursada ka helay kasto hadda aanu arki karayno in arintaas laakiin balaadni dilo wadaaga muqaalka uu ninkani Zizi qaybta exchange-ga Binance hormoodka ka u tagay idinkuba sida aad arki karaysan single line kana anigu ama line ama hal saf oo code kama qorin design-kiisana anigu go'aan ka dabo shaqo kuma lihi wala wabuubuun jirnay u yiri sida dadku bahay ee u buunbuuninayeen marka idinka idinta la meeshad la qabanaysan ayay u tagayahay Binance smart jeenka sababta traders kana waxaan dhaylaha ay shiinu ha furnaato oo la socda ee arimaasi dhinaca kale waxaan arki karayna in hada sagtiga ama kumi security commission ee janjiga wadanka Mareykanka oo ah hay'ad dhinaca social ee garaysa waxyaabaha security token ka loo yaqaano shirkaduhu dabada la galaan ee hadhowne loo sameeyo in lagu trade gareeyo si live ah ayaa mararka qaar waxaa dhacda in la yiraahdo waxaa la isku haysta shaygan inuu shirkada hoostago iyo inuu public yahay oo bulshada oo dhan ay wada isticmaali karaan adigu qaab security token ah ayay sagtigu ugu haysataa coinka XRP la yiraahdo inuu yahay kambaniga Ripple na loo haysto oo asigu uu coinka ka dambeeyo aduna ay ku kambaniga Ripple ay leedahay dadka ayaydun waxaydun ka gadeen security token aan la idin sharci gareyn maadaama sharciga Mareykanka aydun ka tilowdeen gudaha wadanka Mareykanka kambani ka shaqaysan aydun tihiin
waxaad u baahan tihiin inaynu martaan sharciyadda ganaaxa iyo hantidii dadka shacabka ee dhuntayne aad meel ku sheegtaan laakiin sheekadu heerkaas waa kasii sare martay kadib markii sagtigu ay imaanta maxkamadda ka hor sheegtay in koynka XRP uusan la mid ahayn bitcoin iyo ethereum sababtuna waxay tahay maadaama decentralized systemyo aan cidina kala lahayn qolo hadduu sistemku guul gaaray gaaraysana aysan maanta jirin oo loo soo qabanayo la dhahayo maanta bitcoin 100,000 gaaray shirkad hebel ayaa faa'iideha la soo qabtaa ethereum 10,000 gaaray hala soo qabtay kambani kale oo ethereumka dabada ka riixo la leeyahay ayaaga guusha gaaro oo danaha ugu badan ay soo gasha laakiin coinka XRP markuu qaaliyoobo ribal sagtigu waxay taagatahay guulay dabada ka wadataaho wax badan ayaa ka soo kordha qaybtii bangiyada iyo laysinadeenna waa noogeen laakiin maxkamaddu maanta aada commissionka waxay waday sagtigu waxay maraykanku ay tilmaantay in coinku uusan la mid ahayn labadaasi coin laakiin abukaatyaalaado fara badan oo kambaniga ribal u doodaya ayaa waxyaabo fara badan qaybaha dambe iska walaaqaya waxayna ogol yihiin qayb ka tirsan in coinku sida bitcoin iyo ethereumna ahayn laakiin haddana aan loo kaxay karin qaybta sagtigu ay u kaxaynaysay ah coinku inuu sukuurato yahay sheekaduna waxay sii noqonaysaa maalinba maalinta kasii dambaysa mid sii yaraa adkaanaysa oo aan arki karayno in utility tokenka sida bitcoinka iyo ethereumku aysan u lahayn entity ama qola faa'iido gaara ku qabi karta ayaa haddana waxa ay abukaatayaashu ogol yihiin in ribal netka qaybtan dambe ee kambaniga ribal ay bankiyada iyo heshiisyada ay kula gasha partnershipyadu ay cilada ka jirto ay run tahay laakiin taas coinku maxay waxba u keeni maysa ayay taagan yihiin laakiin kambanigu ama hay-adda sharciyadu sagtigu waxay taagantaha op idinkama yeelayno loo rari maayo meesha idin doontaan ee coinku agteenna weli security ayuu ka yahay kiisaskoodiina way soo rays garayeen waanu arki doonaa hiirin kale ama maqlid kale ayaana isu dhiman sheekaduna weli aad ayay u adag tahay in meel macno leh la sii dhigo sababtuna waxay tahay maadaama kambaniga ribal iyo coinku ay isku yara xiran yihiin ay jiraan lacagaad u fara badan oo kambaniga ribal uu ahaayo isla markaana coin XRP ah dadkuna si publiga loo gado eedeedina maalin walba ay socoto isla markaana kalifi karayso buuqyadu inay halkaasi ka sii bataan waan arki doonaa wixii kale dhinaca arrinta maxkamadda ka soo kordha laakiin maanta maxkamaddu waxayna la wadaagtay in coinku labadaas uusan la mid ahayn labadaasne wadanka maraykanka aysan security ka ahayn oo ah dadka ethereum ee ku nool maraykanka bitcoin hore aan u ogeyn inay fursadaad wanaagsan haystaan kriptooyinka kale wadanka maraykanku wili hay-adda securities commissionku ma aysan kala saarin oo gudaha wadanka maraykanka ciladaasi wili way kasii jirtaa loo yaabay bnb-ga naftigooda in security ay u yaqaaniin hay-adda sagtigu laakiin waan arki doonaa maalinba hay-adaha sharciyadu iyo nidaamyada iyo aragtida ay la yimaadeen ma taageerta manchester city mana tahay taageero dhaba oo ka diiwaan gashan taageerayaashooda haddii haa tahay jawaabtaadu waxaad ka mid noqon karaysaa dadka awoodda u heli doona coin lagu soo dhex ishuu garayay platformkani dhinaca sportyada lagu soo ishuu garaya ee saaya la yihaahdo cosium.com oo ah shabakad dhinaca blockchain-ka si coin ama blockchain-kani la yihaahdo shiliis qayb weyn ka qaatay isla markaana qaybta iskoorada ama dadka playeriska ama naadiyada kala duwan ee dunidu ay inta badan partnership iminka leeyihiin sportigana la doonayo qaab nft ah in loo sameeyo sida loo sameeyey iminka shirkadan ama ciyaarahani qaybta nba-ga wadanka maraykanka oo kale oo qaab nba-da maanta hay-adda wadanka maraykanku hay-adda lasoo sharci gareeya ayaa jirto oo qaab nft u gado isla markaana iminka kambanigani sayokun uu doonayo inuu kaalin ka qaato isla markaana uu furfursado ah in naadiyadani iminka uu la midoobay sida juventus ac milano iyo barcelona iyo paris saint germain iyo manchester iyo kuwo kaleba oo iminka qadka kusoo jira isticmaalaya jilis blockchain-ka inay awoodi karaan tokenada lagu soo ishuu garaya sayokus.com website-ka ee tokenada ah gaar ahaan naadi walba token isaga uu gaar u leeyahay inuu soo ishuu garaynayo haddana city token dadka real funiska ah ee gruupka v i b-ga ka mid ah waxay awoodi karayaan in ay tokenkaas ay ku heli karaan redemption maadaama ay haystaan id-gii in ay yihiin taageero dhaba oo naadiga u diiwaan gashan maadaama taageerayaasha naadigu ay kala duwan yihiin sida taageerayaasha publiga ah iyo taageerayaasha khaaska ah ee naadiga ku xisaabtamay isla markaana mar weliba safaradooda iyo howlahooda iyo nidaamyadooda laga fakaro coinkuna city tokenku uu noqon doono coin si caadi ah loogu tareer garay kasjaajiyo kala duwan oo mustaqbalka imaan doona waxaan arki doonaa bal qaabka arintaasi u hirgeli doonto isla markaana nidaamyo kala duwan iyo howlo kala duwan maadaama ay wadaan isla markaana shilis uu doonayo
in dhinacan sportiga uu noqdo suuqa ugu horeeya ee suuqyada sportiga oo dhan dhisa. Waxaanu ogeyn toddobaadkan soo dhaafna oo kale NFT-gii Cristiano Ronaldo in la kala siistay $298,000 Mareykanka. Platformka Sorar ayaana ahayd NFT ahaan dadkuna ugu kala gateen. Arki doonne ciyaaryahanada waaweyn ee naadiga Manchester in iyaguna NFT ahaan loo kala gaday, kastoo suuqaas weli aan la soo sharciyin qaybta sportiga ah. Laakiin NBA-yada waddanka Mareykanka hay'ad waxaa jirta loo soo sharci garayay oo awooda in kaararka qaabka NFT-ga loo gado iyagu ay awoodaan dadku inay kala gado karaan, islamarkaana fursadaasi ay kala heli karayaan. Dhanka kale waxaan arki karaynaa bankiga dhexe ee bankiga waddanka Nigeria, Central Bankiga, in uu iminka ogol yahay in kripto dadku si publiga ay u tareen garayaan, islamarkaana dhalinyarada kala duwan ee arrimaha kripto Nigeria gudaheeda ku tareen garaysa ay awoodi karayaan inay ku tareen garayaan. Berihii dambe markii bankiga dhexe ay uu go'aankii diidmada ahay ka soo baxay kisjaanjiyada gudaha waddanka Nigeria ee kripto la ficilgalana la yiri baad baad tihiin, xubin kale oo bankiga ka tirsan ayaa soo hadlay. Kadib soo hadlidda in xubin kale oo bankiga ka tirsan uu dib u soo hadlo waxay keentay in la yiraahdo sababtu waxay tahay oo qura waxa waaye arrin dhinaca ka imaanayso, maxaa la yiraahdaa maadaama suuq beer to beer ah oo dhinac kale ka furmay oo kisjaanjiye dadku ay si toosa inay isu balansadaan kriptadii ay sidaas ku kala tareen garaynayaanoba magaxyadaha iyo goobaha la isugu yimaaday goobta ay isku helaan dadku shaqsi ka shaqsi ay u tareen garaynayaan, taasina keentay mawjad kale. Kadibna bankigu dhexe ay guddiyadu isku laabteen inay dhaheen op waa inaan go'aankeena hore ka noqonaa si suuqa nidaamkiisii hore uu u lahaado oo kisjaanjiyadii iyo sharciyada dadkaanu ogolaano. Hay-addana bankiga dhexe iyo hay-adaha kala duwan ee bulshada reer kribta ee waddanka Nigeriana ay doonayaan in lagala shaqeeyo qolooyinkan la yiraahdo qaab DLT ah. Kabriya fara badan jiro Nigeria iminka qaab DLT ee doonaya inay kripto ula dhaqmaan, in hay-ada laga taageero qaabkii sharciyad loogu sameyn lahay horena loogu soo soco lahay. Waan arki doonaa bal wixii arrintaasi kasoo kora. Bitcoin ayaan arki karaynaa in $100 million Mareykanka oo dhinaca liquidationka ama dirishad ka saarka lacag gubatay oo dhinaca qamaar leyda suuqyada qamaarka ee bitcoinka dhiganayay uu suuqu la safar garaynayay. Islamarkaana aan arki karayno in coinku uu ilaaya 60,000 kasoo yara tagay 17,000 iminka uu sii marayo, tradingkiisuna darbiyadiisu iminka ay tahay abka haddii la fiiriyo in $18,000 60,000 ilaa $9,400 haddii iyo 400 haddii noo lagu xiro saacada 24 saac universal timeku dayguna 7,000 noo bilowmo in fursadaan heli karayna. Laakiin darbiyada hoose kotari 6,000 iminka eriyadan uu joogay 7,000 iyo 300 iyo jajabkuna fursada ay noo keeni karaysa. Islamarkaana waxaan arki karaynaa graafkan noo tilmaami karayo oo aan eegi karayno liquidationadan suuqyada dhinaca futureska iyo dhinacan kale ee longiga qolooyinka futures contract-yada oo iyagu naftigoodu lacag aad u fara badan ay kaga luntay dhinaca liquidationka iyo qolooyinkan kale ee vtole iyagu naftigoodu margin trading longiga u gelayay dhinaca bitcoinku maanta in dhaawacan culus eriyada 56 uu ka gaaro suuquna iminka 7,000 isku ilaalinayo. Haddii aano 19,000 sii jarnane momentumyada qolooyinkaasi ay naga hari karayso oo buuqoodu naga yara degi karo. Waan arki doonaa inkastoo traderiska iyo maalgashayaasha dhinaca bitcoin inta bitcoin 500 billion uu ka sarreeyo ay aaminsan yihiin kalsoonida halka trillion in la ilaaliyo oo uu noqdo suuqu in eriyadaasi ay noqoto momentumka ama kalsoonida ugu wanaagsan ay traderisku haystaan. Wiliwo oo saaxiibu dhinaca markay noqoto Glassnode iyo asxaabtiisa kale on jane datada noo tilmaami karayo marka aanu fiirino xogta realka ah ee aanu ka heli karno gudaha bitcoinka waxa hadda la isla dhexmarayo ayaana noo tilmaami karaysa 500 billion inta bitcoinka sarreeyo in suuqu stable si ahaanayo, maalgashayaashuna ay derbigaasi uu u noqday derbi kalsoonidooda ay ku ilaaliyaan oo kalifaysa in fursado fara badan suuqu dhinaca sarifleyduna uu sii karo, maalgashayaashuna ay derbigaasi ee trillionka ay ilaali karayaan. Waan arki karaynaa in suuqu weli trillionka mid uu yahay in lagu sii ilaalinayo. Dhan kale waxaan arki karaynaa toddobaadkan xaaladaha kala duwan markay noqoto koinankan Stellar Luminous, waan arki karaynaa fursado inay ka yara jireen islamarkaana eriyadiisu momentumka weli ay haysato oo aan arki karaynaa ilaa iyo 4.39 centi ilaa iyo eriyadan isbedelka 4 centi ee momentumka ah uu koinku weli leeyahay in uu sare u sii kaci karo. Islamarkaana aanu ka dareemi karno weli momentumyo inay kaga sii harsan yihiin oo loo yaabo
afarlaatanka saac la soo dhaafo in fursada kale laga helo VJ-na aan arki karin isagu naftigiisu cirisku shareerkiisu wili faanooli fariikama qodna inay tahay 8% ka badan afarlaatanka saac arku isku soo shareeray wilina fursada dhinaca cirka ah oo fursado ay dad ay ka sii heli karaan waan islaayahay bal asxaabtu iyaguna deep house si eegan oo hasi agtaan fursada hari kala duwan hadii aan ilaayo area 43da 4tanka 39ka 38da oo derbiyada ugu dambeeya oo kooxdu difaaca yar ka haysta ilaayo 43 xataa qoyshare nasiib wacan qabeen idin caasualaha ayaan jecelahay asxaabta wixii su'aalaha kale ee qaba oo inala soo wadaagi kara waxaan idin kaga mahadcelinayaa inta muqaalka fiirsanaysa like dhaha asxaabtiina la sii wadaaga asxaabta reer facebook idin kula su'aalihiina whatsapp tura kareysa ويدو محمد وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إن أدو ما سنتي وحي سؤاله انت مقالك قيبه اني دمبه اينا نقود بي رادي يوتيوب يدو كلا وحي سؤاله ونالسو وداقي كاريسان قيبه اني دمبه يعني جعل عمركا هدي ولي وحي سؤاله اي سجرين ان آن ادلا وداقو او آنو جويقا ديب وغن نقرنا اي سوق اي حال ديسا قيبه اني كلا اي رفيرين اينا وانا سعبكي سيد كويد الله هدا نقوع صبتاي هل كانو حان اسكولا وداقنا اما آن اسلو ويدارسرنا او آنو سي وداجيرا isla wadaagna xuraanta jawiyada waxbarashada iyo dhinaca cryptocurrency-ga suuqani nooc doonaha noqday isla markaana waxaanu awoodi karaysaa su'aalaha si public ah iyo sida dhinaca telegram-ka muqaalkan hoostiisa linkiga yalba aad nagu la wadaagi karayso oo aan isleenahay bal dhalinyarada Soomaaliyeed fursadaha kala duwan ee suuqa iyo jaarisidiisa ha ka faa'iideystaan iyadoon ciidina aysan bari kaga xeerinay fahamka suuqa iyo jawiyadiisa nidaamyadiisa kala duwan isagana digno halista iskaamariska maadaama meeshani ay tahay teknolojiyad dunidu guureyso waxaad u fara badan ay dhex maraan oo mar waliba qolo biyaha hoostooda isku qarinaysa aan ay adag tahay qofka ku cusub ee suuqa bilowga ku haya dadka kale ee muddo la joogaba kala saarideedu inay adag tahay una baahan mar waliba suuq fajignaan ee lagula nool yahay waxaan arki karaynaa markabkeena guud ama lacagta guud ee cryptona ugu jirta inay tahay 1,793 billion oo dollar Mareykanka ay kasoo lacag fara badan dhinaca liquidation-ka ay naga gaartay weli laakiin 700 billion waan ila shanuna waan arki karaynaa dominance-ka bitcoin-ka ayaa waxooga cirka uu yara kacaysay bi ka war arki karayno in janis dad fara badani ay bilaabayaan inay dhahaan ob qotar 700 billion janis waa lacagta iminka ku shub dominance-ka bitcoin-ku 6.4% ay sii maraysa halka ethereum-ku 17.6% ay tahay ethereum guuy gaaska ayaa cirka isku shararta marka suuqu sidaan uu soo noqdo dadku ka kala cararayaan iska laakiin tarasasha ka bayna risku guuyiga ay taagan yihiin oo hadduu suuqa dhidilacay waxay maraysaa 179% waxaan arki doonaa wixii kale kasoo korna waxaad cabkin sidii kooda dhahaya wixii su'aalaha inta aad dila soo wadaagaysaan bal aanu eegno hadii wax su'aalaha ay gadaashay soo dhaceen crypto iska hawt hawt keeduna ma wanaagsana inta muqaal kan mid la mid aan ku kulmi doonno dhammaanteen inagu isku duban xaalad leenahay sidaas iyo dhabaadiino dhul kurateeriya maana alla crypto waa hawt hawt kuna yaan lagu fogaa sidaas iyo dhabaad ee gelyo